ciidanka xoog dalka iyo daraawishta koofur galbeed kulligood waa ciidan anaga hoos imaanaya way ciidankayaga naman dhalinyaro ah oo fudfudud oo adawga martii aan gaafureed ka suubinaya ama horeyn ugu guuleystay kan guuleysan doon ayaa ciidan yaraaday oo meesha martii aan horin ururka 68aad ka tirsan ayaa meesha ka soo bixinay daraawishta koofur galbeed ayaan ku wareejinay dhufeyskaas sidaas ayay ugu howlgalayaan iyadoo laga fiiriyey abniga airportka si maartay aan airportka aan adag ugu soo dhawaanin ujeedkana intaasay ahayd dadka borobagandada naga sameynaya oo leh saasay yeelan dhiibta lixdmaad saasay yeeshay hebelkaas saasay yeeshay saasay yeelay xasan baydhabo saasay yeelay jeneraalkii saasami cabdiasiis sawirkiis maa u qaadataalay cabdiasiis waa walaalkay cabdiasiis ka hor dowladnimo ka hor ayaa walaal ahayn haddaan qaatay maxaan hadlayay maxaa iga hadlaabay marka walaalayaal waxaan rabnaa aniga meesha laga xukumana waan aqaanaa id ehelad ii anaga waa ogahay id aan maartay aan ku hadgudbay na ma jirto qaabka maartay aan la sheegaayo oo maartay wasaaradda iyo dhulka lala wareegayo waa been arrin been waay arrin borbagaanda waay aniga taliska dhibta lixdamaad ayaan anigu taliya u ahay dowlad aan diiday iyo mid aan mucaaraday iyo mid aan dhibaateeyey midna ma jirto khawaariijta la dagaalankeeda ayaan ku foorarnaa iyadaasaan ku mashquulsannah hawsheennana waan haysannaa qaabkii nalooga talagalay oo qaranka soomaaliyeed nooga talagalayna waan haysannaa in aan dhibaataynay iyo in aan dhibaatayn doono midna ma jiri doonto waxaan rabaa dadka borbagandiisyaalka ah oo leh maartay aan itoobiyaan ay noqdeen ee hebelkaabay noqdeen meelaha kaga sheekeeya war itoobiyaan ma nihin idinka oo soomaaliba aan ahayna anigu soomaali ahayn soomaalinimo anay naga bilaabataa haddii qoomiyad la yidhaahata inaad tidhaahdaan qaabkaas naga fadhiisaan waa nasiib darro wa inteeda leeg waay aniga hadalkayga waa soo gaabin doonaa soomaali baan nahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed baan nahay cabtirsiimaday markaan akhriyo taliyaha qaybta lixdamaad baan wax dhibaato ah oo ceeb ah soomaaliyana u keeni mayno tan kale shaqada aan hadda hayno iyo booska anigu aan joogno maamul goboleedka koonfur galbeed inaan la shaqayno dowladdaa nagu og inaan wada shaqayno oo isgarabsano dowladdaa nagu ogey hala shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo hala shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo laakiin ka hor awaamiirtaasaan qabnaa yaa haysanaa koonfur galbeed baan la shaqaynaynaa isgarabsanaynaa khawaariijta la dagaalankeeda ayaan isu garabsanaynaa xaalkeennana waa sidaas cidii maartay wax buunbuuninaysow soomaali baana habeenna soomaali baana maalagna soomaali baana jeneraal baanahay blutical boos baanahay siyaasad maarata haddii loo baahdo waa gelaya laakiin qaabkaan u gelaya ma aha qaab qabyaaladaysan ma aha waxaad ogaataan dadka borbagaandiistayaalka oo borbagaanka wada ha naga joojiyaan yaanala ku hadlayna yaanala ku humaynin dawaarishaan la dagaalannaa jidkii nalooga talagalay waa haysanaa waxaa nala ka xukumaa seerjitaan nala ka xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda nala ka xukumaa xaalkeennana waa kaas sheegis uma baahno jid toosan waay warkana intaasaan ku ekaysanayaa sidaas la socda in aan mucaaradnay in aan mucaarad doono midna ma jirto askarta ka tirsan qaybta lixdamaad
بشارة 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 شركة إسجارسين تسمتل وسكر لسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيا كونتون دولار هادبا مع عميل كشبة نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة كشبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقة إيا كونتون فرين قرالة سيدو كلام عميل كشبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيا سديتن دقيقة إيا بقول فرين قرالة كشبة شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقة إيا لو بقولو فرين قرالة سيدو كلام عميل كشبه 10 دولار أو هل 30 جي بي أو أي لسعوته كون يلاو بقول دقيقة إيو سيدح بقول فرين قرالات كشبه 20 دولار أو هل 30 جي بي أو أي لسعوته لبا كون إي أفر بقول أو دقيقة إيو سيدح بقول SMS سيدو كلام عميل كشبه 10 دولار أو هل بقول يو 10 جي بي أو أي لسعوته لح كون أو دقيقة إيو سيدح بقول SMS أذيقة كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفرقيس شركة دا إزقارسين تسومتيل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر الله مسنا لسكو هلين كرو